maareeyaha cusub ee wakaaladda hay-adda dekedaha Soomaaliland dhowaan madaxweyne Siilaanya u soo magacaabay Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil. Soo dhoweyntaasi oo ay ka qayb qaadanayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil duqa degmada Berbere, xogayaha fulinta dowladda hoose, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbere, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berbere, ganacsatada dekedda wax kala soo dega, ururada muruqmaalka dekedda Berbere, guddida gaadiileyda waaweyn ayaa maareeyaha cusub ay kaga hortageen dhammaanba qaybahaasi bulshada iyo mas-uuliyiintaasi kontroolka dhinaca galbeed ee magaalada Berbere ayaa waxay u soo gelbiyeen gudaha magaalada Berbere iyagoo ku soo wareejiyay shaaracyada waaweyn ee gudaha magaalada Berbere iyagoo isticmaalaya gaadiid aad u tiro badan. Mas-uuliyiintaasi iyo madax dhaqameedyo kala duwan oo maareeya halkaasi hadal looga soo jeediyay waxay tilmaameen inay si buuxda ula shaqeyn doonaan marka uu xilka la wareego. Hay-adda dekedaha Soomaaliland waxaan u maleynayaa maareeya dekedaha Soomaaliland sida dadweynaha gobolka Saaxil soo dhaweeyeen ganacsatada muruqmaalka iyo dhalinyarada gobolka Saaxil iyo salaadiinta uqaasha aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan u maleynayaa maanta waji farxad leh inay reer Saaxil ku soo dhaweeyeen iyo ganacsatada dhammaanba. Waxaan u sheegaynaa sumaha dowladnimo ay isbeddelku ka mid yahay xilkana maalinba ka faahaya nolosha aynu ku noolay ifkana joognaa ayaa tan bareeriga aan ku nahay. Waxaa leenahay Siciid ku soo dhawow, magaaladaada ku soo dhawow, gobolkaada ku soo dhawow, dekedii Soomaaliland ku soo dhawow. Inaanu halkan ku soo dhaweyno maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mudane Siciid, runtii waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay. Waxa weeye jagada loo soo magacaabay waa nin khibrad leh oo muddo dheer shaqeynayay. Maareeyaha cusub ee dekedaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Siciid Cabdilaahi, aad iyo aadna waa nuugu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa nuu habalyaynaynaa. Aad u firfircoon in aqoonyahana runtii waxaanu jecelnahay inuu baahiyaha faraha badan iyo caqabadaha ina hortaagan inuu inala xallin doono. Runtii waana ku diirsan doonaa insha allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland usoo magacaabay dekedda maareeyaha dekedaha Soomaaliland, gaar ahaan dekedda Berbera. Maareeye dadka halkan aad arkayso dhammaan waxay kugu soo dhoweynayaan halima qoyan bay kugu soo dhoweynayaan. Ero xildhibaano intiiba waxay u taagan tahay baada waxbarashada dhammaanteed waxay u taagan tahay soo dhoweyntaada iyagoo ka filinaya Siciid waxyaalo fara badan inuu ku bedeli doono degmada iyo gobolkaba. Aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa, waynu u ducaynaynaa ilaahay xilka qaranka ee loo magacaabay ilaahay ku asturo gobolka Saaxil. Xilkaas si fiican baanu soo dhoweynaynaa Siciid Xasan Cabdilaahi. Wax badanna waxaan filayaa inuu gobolka iyo gobolka muddo weyn baa cabashooyin ku taagnaay, ninkii ilaahay ku asturi lahaa ayaa arrinta inuu xalliyo. Anaguna gelbinayna maareeyaha ugu mahadnaqayna sida sharafta leh ee qiimaha leh ee u dadweynaha reer Berbere u soo baxeen u soo dhoweynayaan. Anagoo ugu mahadnaqayna waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anagoo ku hadlaya magaca meesha ugaaska Ciise Muuse Guud, waxaan ku soo reer Saaxil aan ugu ducaynayaa soo dhoweynta fiican ay nuuga soo dhoweeyeen. Ilaahay idinkeena waxaanu ka baryaynaa inay ilaahay u fududeeyo maareeyaha cusub si wanaagsan way u dhammaanaysa insha allah biidni illah. Adigoo ku hadlaya afka suwaadiinta gobolka Saaxil, waxaan si mugloo soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub oo aan u ducaynaynaa inuu ilaahay xilkaa kugu asturo. Afka gaadiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ururka Tawfiiq la yidhaahdo, waxaan halkan si wanaagsan oo diiran ugu soo dhoweynaynaa maareeyaha cusub ee dekedda Berbere loo soo magacaabay Siciid Xasan Cabdilaahi. Anigoo ka wakiila ka mas-uulaha ururka geelayaasha, waxaan leeyahay soo dhawow maareeya, soo dhawow, soo dhawow, waana kula shaqeyn doonaa insha allah bismillahi tacaala. Hawshan allah ku fududeeyo. Waxaan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha gacmo furan, anagoo doonaa insha allah wixii cabasha ee jira ee halay inuu dhameeyo biinillaahi kariim. Saasaan ku soo dhoweynaynaa maareeyaha maareeyihii hore ee dekedda haysteen halkii loo bedelay allah u sakhro. Dhammaanteen waxaan la doonaynaa isbeddelka cusub ee la leeyahay Berbere ayaa isbeddelka ka bilaabmay inuu maareeyahan cusub la jaanqaado. Labada maareeye ee isbeddelay waa laba maareeye oo qaali nagu ah,
oo gobolka ka soo jeeda oo ilmaadeera oo aan labadeedii garaba oo si kalgacal iyo sharaf leh kuwii horena isugu wareejiyeen kuwana isugu wareejinayaan. Maareeyaha cusub ee wakaaladda hay-adaha dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdilaahi oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu si buuxda ugu mahadnaqay mas-uuliyiintaas iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee sida aan loo kala harin u soo dhaweeyey. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil runtii aad iyo aad isu halqaamay soo dhaweyn, aad ii dhiirigelisay runtii. Marka koowaad waxaan leeyahay xilka la igu maday waxaan ballan ka qaadayaa runtii in sida uu yahay aan uga soo bixi doono. DBL dekedda ma maamusha, waxaa maamula dowladda Soomaaliland. Maadaama dowladda Soomaaliland maamusho, waxaan u ballan qaadayaa ganacsatada iyo dadweynaha Soomaalilandba in cabasho kasta oo taagan sida ugu dhaqsaha badan aan ku dhammayn doono. Mubaarak Nirigta, Afishanka Caalamiga, Star TV, Berbera.